Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo sidoo kale maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dadka uu cudurka COVID-19 soo ridinayo iyo sidoo kale dadka u dhimanaya cudurka COVID-19. Waxaanay fariin u direen bulshada gobolka Togdheer si ay uga digtoonaadaan cudurka COVID-19 islamarkaana u badbaadiyaan nafahooda iyo nafaha dadka kale. Inta waxaanu halkan dadweynaha uga sheegaynaa in xanuunkii COVID-19 ama koronihii uu runtii gobolka Togdheer ku soo batay, xaruntiina ay runtii ay buuxsantay. Shalay inta la baaray waxay ahaayeen 730 qof, waxaa laga helay 290 qof ayaa laga helay, taasuna waxay u dhigantaa 52%. Marka waxa weeye waa tiro aada u badan. Dhimashadu ilaa maantadan waxay maraysaa ilaa 210 qof. Marka hore ummadda waxaan u sheegaynaa gobolka Togdheer sida uu isiduuhu sheegay 52% waa tiro aada u fara badan oo wixii ku dhintana Ilaahay u naxariistay, inteena kalena Ilaahay ka badbaadiyo, kii u hayana Alla ka dulqaado. Horta waa ducaa inagu waajiba dad islaam inu nahay. Marka labaad, in la qaato wacyigelinta oo dadku weeleeyaan oo hadalkan aanu leenahay had iyo habeen lagu celcelinayo iyadana lafteeda la fahmo la qaato waa shay aad u daruuri ah. Sidaa darteed waxaan dhammaan dadweynaha reer Burco u sheegaynaa inay qaataan wacyigelinta ballaaran ee ah wasaaradda caafimaadku ay fidinayso, dowladda hoosena ay ku naadinayso warbaahiyaashooda, taasoo ah in la kala durko, taasoo ah in la afxidho, taasoo ah faradhaqi, taasoo ah in matan qof waliba halkiis isku xilqaamo. Waxa kale oo dadweynaha reer Burco ka codsanayna shalay, waxa noogu darayd 2 qof markii ku dhinteen isbitaalka, 700 qof baa yimi oo doonaya meydkii intay qaataan inay gurigooda geeyaan, oo aynaan meydkii dhintay guryihii laga soo saaray dib ugu celin. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19 heer gobol ayagoo wadajir ay qaadayeen meydkii, dadkuna ay raacaan. Culimaadiinka gobolka Togdheer, culimaadiinka gobolka Togdheer aan jecelahay, waxaan ka codsanaynaa inay kala fogaanshihii masaajidada ay sameeyaan oo idhaahdaan warbal mitir ama mitir iyo badh 2 qof ha kala durkaan. Waxaa kale aan ka codsanaynaa culimada, Ilaahay baryadiisa ayaa lagu baahi baxaa inay qunuuntii soo celiyaan. Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.